السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعن أو ناكسن إخيارتا هودا نغالا حيري داي ملكستو أجوكتان وراركينا وحاكمي دا آن إنيا هاي نغالبتا قدقى هير فدرال قدومي يوكي هاي موسى جيلا أيا ماانتا وراق أي صوصارين وحا أي كوشيغن إن أفرت كرسي أو أفرنا أيهن صدح أيهن كونفور قلبت هل أو يهي هير شبالة إني لغو علين هاي دور شدا وحاكمي دا كراسا أساقا قدومي يهوري نسا فاد ياسين حاجي داهر ارنتا وحاكا قدبا يماتي وراق لها دانا قلبتا قدبا يماتي وراق دا او ايضان اللغو الشاقي ان ارنتا او قدوميه او صوصار ان ايتي وحبا كما جيران يا شخص باكسي عبدي او ارنتا بل كورن سيدو اركتا اني فاد ياسين ايو لا هاي دورشد ويكون نقون هايان هادانا وراق لها يكاسا دوا بحدي والله عليس كده لا ده ما هدو سببتو ايه ان وحان لغونا النقضو مرة البلد بتاقنا هذا عليس واي marka waxa fiican doorashada dib loogu noqonin lagana gudbo wax walba oo dhaw yihiin afar kursi in la iska fasaxan qabaanay oo la si jiido ma qabo maxaad ii kartaa faad yasin lagu dhagan yahay ee kuraastiisa oo asaga iyo kursigi jawaari iyo kuraasa kale oo hadda aan aad u sigreen magacooda dhowr xabo kala lagu dhagan yahay ee doorashada inay socoto meesha la dhaafiyo ma doorasho loo socdaa oo in wadanka doorasho la qabsado madaxweyne cusub oo imaada loo socda misana arrintan waxa loo socda isqa qabsi iyo buuq iyo qeyla iyo in la wado oo wadanku uu foodo ku jiro oo nimba ninka kale uu asaga wax ku eedayo arrintan gudoomiyahan doorashada loo dhiibay ee Muuse Geelle iyo Roble ayaa horta awooda wata oo waxna wada labadana waxaad moodaa inay farmaajo iyo wixii garabkiisa oo dhanba ay beegsan hayaan marka ayagu waxba la rabay inay dhadhaxad ka noqdaan doorashadeena way socon laadahay buuq hadda waxa la sheegayaa xitaa in 12 April in ciidamada Soomaaliyo dabaaldegooda la dhigi doono ayagu mucaaradkuna ay leeyihiin madaxweynaha ku ka beengareysanaya wuxuu rabaa inuu arin siyaasadeed inuu dalka dib dambe u qalalaaso u galiyo mucaaradkuna waxa la sheegayaa inay ciidamada laftooda urursan hayaan ay rabeen inay hor istaagaan ba dabaaldega ciidamada Soomaaliyo marka wixii waxay noqotay wax iska fooda ah beesha caalamkana way ka daashay oo hadda faraha kala baxday indhaha bay ka dhowrisaa marka Soomaaliya doorashada xaqay u dhameyn doonta dumaleenisa wallahi arinta Soomaaliya dhibaato weyn ku socota teeda kala Roble iyo kaliya lama dhigi karo iyo Muuse Geelle farmaajo iyo faad waxba ka wadaan wadanka dib u dhacay dib badan ka wadaan waxaan ku eedeynaa siyaasada markay nimanka wax soo saaraan ayaga dhinac kale ka taagan yihiin wax maanta day soo saaraan ayaga dhinac kale ka heesta xaq wuxuu u leeyahay qofku inuu ka hadlo asaga tabashadiisa iyo wixii qaldan uu ka hadli karaa laakiinse wax kale oo qaban kara malee mid kale raisul wasaaruhu markii loo dhiibay doorashada ma waxa loogu dhiibay inuu mucaaradka u garab siiyo mise waxa loogu dhiibay inuu dhadhaxad u ka hadlo oo dadka wax wada qabto raisul wasaaraha dawladda ka tirsan yahay ugu taas raisul wasaaraha dawladda ka tirsan yahay ma aha nin bananaanka jooga raisul wasaaraha Soomaaliya ninkan gudigana waxa way doorasho ku imaaday oo gudoomiyaha gudiga marka meesha mar walba farq ku taag way jirtaa meesha inay joogaan ay rabaan farmaajo Roble Fahad wala isheegan gudiga wax dhan meesha ka joogan iska dheeraatay rabaan baash wax la kala reebi karo malaha siyaasadda Soomaaliya jiidan ku jiiday waaye wax hor u socodana malahan wax soo dhamaaneen malaha saasan qabaane wax kastee mas'uuliyad ayuu leeyahay oo looga dambeeyo mas'uuliyadda doorashada waxaa looga dambeeyaa Roble looga dambeeyaa gudigana inuu waxna xil ka qaado waxna xil u magacaana asaga looga dambeeyo loo dhiibay hasa ahaatee waxaad moodaa wax kasta oo garabka kale ee ka soo jeedo inuu xogo u lugta ku qabanayo haddii wax lala xisaabtamay axmed ma xulul xisaabtin waa dadkii oo shahaadooyinka loo diiday haddii gudiga ay ogol yihiin oo in asaga looga dambeeyay ay tahay afar kursi ha lagu celiyo hana la sax qaladkood maxaa loo diiday kuwa ka dhacay Jubaland xitaa waraaqaha dadka loo diiday ee la soo celiyay albaabada la xidhay xabada loola baxay ma lagu celiyo gudiga ma ka hadlay taas gudiga ma dhageyso gudiga kama hadlay intaas may Jamal ma lagu celiyo ninka leeyahay ninka Jamal la dhaho oo boosaasa markii uu tahay wax arkay lagu sameeyay oo dhibkan ogaaday xasaga ilmadayna dhaxmare dhibka harta wax ka dhacay uu sameeyay deni uu sameeyay hadii uu xitaa uu odayaashii wax dhamaantii kala ceyriyay uu dadkii dib isugu celiyay ma laga hadlo maxaadaba dhigay kuwan badan tahay kuraasta waa badan tahay labadaas afartan bisa lagu hadlay afartan bisna waa la daba taagan yahay afartan midmadowga la soo saxaal lahay marka hadii la dhahayo naftigeeda lama saxaayo nimankan doorashada waa la soo doortay gudigoodana waa wayna dhacay doorashadaas laakiin waxyaabo midmadowga la soo saxo bis intaas la taageen hadii dad isla masaxay leedeen naftikiina waxa way meesha culayska ka wadaa naftikaada culayska ka wadaa waxa la dhahay abow oo hinta orgiga ka weyn baa la dhahay marka waxaan u arkaa in ninka la yiraahdo Roble oo doorasho oo hadda uu qabanayo in meesha in ka muuqanin laakiin wuxuu rabaa inuu umada Soomaaliyeed isku laayo dadkuna ay isku sii jiidan
nin daacad ahoo maanta wax loo dhiibtay maaho, inuu garab keliya baaqsado, garabna uun okay leenin. 16 kursi oo ka jirto oo ku xayiran garbaharay ma roob la ka dambeeya mise farmaajo iyo waxa isku haysta ninkale ha roob la ka soo dambeeya, roob lagu roob dambeeyo la ka dambeeya. Axmed Nuudow garab siiyey oo Axmed Nuudow garab ku siiyey inuu kuraasaha Axmedow la soo qabanin, xaq u aan ma leh doorashada la qabanin, Axmedow garab ku siiyey. 16 kursi inuu soo darso xaq u ma leh ilaan kuwa kale way soo darteen maxaa farmaajo ku dhajiyey 16 kursi oo garbaharay taal xaqa uu leeyahay Axmed Madow waxay ahayd meesha loogu talagalay in lagu qabto kuraasta, waxay ahayd garbaharri garbaharri hadii lagu qabo waaye oo suuragal weyse meel dhexdhexaad maba lagu maqan suuragali karo ka garbaharri ma amni la'aan ba ka jirta garbaharri dowladda haysato Axmedow matay karo awood kuma yeelan karo ay maxaa la sameynaa dadka la naftigeeda farmaajo naftigeedana wax ka wada waa diidan tahay Axmed culays Madow kaadi xitaa inuu tago xaq oo ma lahanba ya xaq xitaa inuu u tago oo ma laho guddi xaq ma doorasho laha oo ka okay qaran ka soo celi budla geynaya maxay soo darteen ami somba ayaa meesha tagaysa wala waardayn haya doorashona saasay ku dhacaysa Hirshabeel maxay soo darteen oo Budlaan u soo darteen oo qol walba meesha ka koonfur galba soo dartay Axmedow maxaa lagu diidaa samaxwaali ana waxaan u arkaa qaska iyo isdaba socodka iyo wareerka iyo jahwareerka Soomaaliya ka jira in ay Deni iyo Axmed Madobe iyo Roobla ay salka ku hayaan iyo midowga musharaxiinta saasna cadaalad maaho waddanka haddii la rabo inuu doorasho u galo horta midowga musharaxiin awood ma lahan oo maanta warkooda xisaab ma balaha midowga musharaxiin meel cilli taagan Roble Roblena waxa waa isha aan hadii doorasho ay tahay in asagii awood intu ku yeelan karo iska yartahay sababtoo wuxuu soo saaray hadda waa la diidaya asagii wuxuu leeyahay amniga oo baqaya xaaladeeda adag waa la dhaarnaa telefoon la soo wacaa message ba socdo hay maalul baa waa la isku hanjabaya marka taas naftigeeda waa dawladda waxba ku leedahay farmaajo wax ku le in fahda wax ku le Roble inta kale wax ku leedahay dawladda wax ku le lugooyada iyo dhibaatooyinka meesha ka jirta lagu wada leeyahay qof gooni ah lagu eedeen qof kasta oo Soomaali oo siyaasi ah dhibaatooyinka Soomaali ka jirta lagu ku leeyahay saas aaminsanaani talow Roble horta waa leeyahay jabeen buule telefoon baana wax message laga soo diray message qofku soo diray muxuu sheegay taas is weydiin leh adawaba sheegaba hadii mar hadduu ku dhaaf message la soo diray hanjabaad horna ay jirtay cabsi iyo dagaalna oo jiray is qabsina oo jiray gurigeen ka soo bixi waayay caawo dhibaato ku soo baxay ku leeyahay waa dareemi kartaa culays ka saaran iyo nisa iyo ciidamada la duldaji waa dareemi kartaa maadu hadda nisa waraaq bay soo saartaa waxay tiri madaxweynaha iyo Roble nin la dhaho Maxamed Maahir ba isku qarxin raba oo ay soo sheegeen nimanka yararkaana waxay dhahaan waxaanu bari baan kana waxba kama jiro arrintaas sidoo horta naftirkeeda targetku waa Roble un hada farmaajo waxa lagu lifaaqay moogey targetku waa Roble waana loo digaya cabsi in la cabsi galiya la rabaa hadii kale waa maqan tahay ama wixii lagu dhahay waa sheekada Soomaaliya hadda inta istiido ama afgooy aad ama afkaada heeso waaga li jir waaga hore ama afweyna raac marka sheekada saas waay ama farmaajo raac ama afkaada heeso waay marka kulanti wacan oo wanaagsan ikhaarteedna hawada nagala socotay doodeen galabtii iyo arrinteen iska xamaasadahayda sheekada hayd oo xaraabadu ay ku jirtay halka ayaan ku soo gabagabeynayna saas iyo kulanti damba oo wacan.